kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararkooda ugu baratayna wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 18-ka bisha 9 Sebtembar sanadka 2022, waana subax Sabti ah. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: beesha caalamka oo qoraal kulul ka soo saartay khilaafka farmaajo iyo Rooble; sidoo kale waxaad daawan doontaan madax goboleedyada albaabada ka xirta ra-iisul wasaare Rooble, sababtu maxay tahay xilli Rooble uu wajahayo khilaafka kala dhexeeya farmaajo, Cumar Cabdirashiid oo ka hor yimid tallaabadii lagu hor istaagay Fahad Yaasiin saacadihii la soo dhaafay, maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixisay sababta aysan ra-iisul wasaare Rooble ugu casuumin shirka garoobe, haddaba maxay ku sheegeen sababtaas? Waan idin qaadaa dhigi doonaa qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad torino la joogtanayso share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay inuu ku bilaawno. Madax goboleedyada ayaa albaabada ka xirtay Rooble. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa shaaciyey inay shir isugu imaanayaan maalinta talaadada ee toddobaadkan, kaas oo ka dhici doona magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka qayb geli doona madaxweyneyaasha Puntland, Jubaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo kan Koonfur Galbeed, waxaana looga doodi doonaa dardargelinta doorashada Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Waxaana socon doonaa 12-24-ka bishan Sebtembar. Hase yeeshee, shirka Garoobe kuma casuumna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagu ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee loo eeg madaxweynaha doorashada iyo amniga. Waxaana la isweydiiyey sababta xilligan keentay shir u gaar ah madaxda dowlad goboleedyada iyadoo uu jiro golaha wada tashiga qaranka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna murashax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mugdi badan uu ku gadaaman yahay shirka Garoobe. Ma muuqata sabab ay dowlad goboleedyadu ay keligood doorashada ugu shiraan waa in ra-iisul wasaare Rooble uu shirka golaha wada tashiga qaran isugu yeeraa si loo dardargeliyo doorashooyinka dalka, ayuu yiri. Dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland mowqifkooda u caddaa, waxayna taageereen in hoggaanka doorashooyinka iyo amniga dalka looga dambeeyo ra-iisul wasaaraha, halka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay dhexdhexaad kaga siibteen inay mowqifkooda qaataan. Markii uu farmaajo diiday, dhexdhexaadinta ay wadeen way kala tageen. Sidoo kale waxuu carabka ku adkeeyey in madaxda dowlad goboleedyada ay ka tirsan yihiin golaha wada tashiga qaranka oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Rooble, ayna arrinta doorashada lagu jaangooyo un golahaas. Golaha wada tashiga qaranka degdeg ha isugu yimaado ra-iisul wasaaraha lagu taageero in isaga uu hore u wado oo uu dedejiyo doorashooyinka aan shirar kale lagu dhinac qaban ee shirka golaha lagu wado arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Rooble uu dalka badbaado u yahay, isla markaana uu hayo wadada keliya ee xilligan ku samata bixin karto Soomaaliya oo kal hore ku sigatay dagaal siyaasadeed oo aan la mahadin. Dhanka kalena, Puntland waxay faahfaahin ka bixisay sababta ay ra-iisul wasaare Rooble ugu casuumin shirka Garoobe. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dabancad ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyey shirka la filayo talaadada soo socota inuu ka qabsoomo magaalada Garoobe xarunta maamulka Puntland. Shirka ayaa ah mid lagu iclaamiyey war saxaafadeedkii ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana looga hadli doonaa khilaafka madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ka hadliyey waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha ayaa u wici kara qabashada shirka golaha wada tashiga qaranka, kan dowlad goboleedyadu waa ka duwan yahay, waana dastuuri. Dhanka kale, waxay u muuqataa in maamul goboleedyada inay albaabada ka soo xirteen ra-iisul wasaaraha, waxaana cajiiba sida ay doorasho ugu shiri karaan iyadoo ra-iisul wasaaraha uu ka maqan yahay halkay ku shirayaan. Dhanka kale, afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabarani oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay taageersan yihiin hogaaminta ra-iisul wasaaraha ee doorashooyinka iyo mid amni. Dhanka kalena, waxa isha lagu hayaa waxa ay kaga hadli doonaan shirkooda iyo waxa ka soo bixi doona, iyagoo u muuqda kuwa aan garab istaagayn ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka ayaa war saxaafadeed ka soo saartay khilaafka adag ee soo kala dhexgalay madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana labada dhinac loogu baaqay inay xakameeyaan
isweydaarsiga qoraalada xaaladda ka sii daraya, sidoo kale beesha caalamka oo qoraalkeeda u muuqda mid dhexdhexaad ah, ayaa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ugu baaqday inay degdeg u xalliyaan khilaafkooda isla markaana la dardar geliyo fulinta heshiisyadii doorashada. Qoraalka beesha caalamka oo ahaa mid aad loo sugayey ayaa ku soo aadaya sanad kadib xalay oo kale markii Muqdisho lagu kala saxiixday heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar, sidoo kalena uu madaxweyne farmaajo soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble oo haatan uu khilaaf adag soo kala dhexgalay. Warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa ahaa iyadoo dadka Soomaaliyeed ay xusayaan sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa saaxiibada beesha caalamka waxay aad ugu walaacsan yihiin in khilaafka sii kordhaya u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu weeqi doono xasiloonida Soomaaliya isla markaana uu carqaladeyn doono geedi socodka. Waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay si degdeg ah u xalliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan isweydaarsiga qoraalada guud ee aan waxtarka u lahayn bulshada iyo ogeysiisyada howlwadeenada, ayna dib diiradda u saaraan sidii loo soo gebagabayn lahaa doorashooyinka waqtigooda dib ugu dhacay iyadoo aan dib u dhac kale aysan dhicin. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah oo loo dhan yahay kala qaybsanaanta socoto iyo siyaasadeynta hadda socoto waa halis wiiqi karta horumarka muhiimka ah ee lagu tallaabsaday. Cumar Cabdirashiid ayaa ka hor yimid tallaabadii lagu hor istaagay Fahad Yaasiin saacadihii la soo dhaafay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Shirmaarke oo ka mid ah mucaaradka ayaa si weyn kaga falceliyey go'aankii shalay ee qaadatay xukuumadda Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in muwaadiniin Soomaaliyeed laga hor istaago inay dalkooda usoo safraan, waxaana falkaasi uu ku tilmaamay mid halis ku ah dowladnimada. Waxa uu ra-iisul wasaarihii hore sheegay mustaqbal caafimaad qabo lagu celin karo in la dhowro xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyadoo laga fogaanayo go'aan kasta oo qofka muwaadinnimadiisa lagu dulmin karo isagoo wax dambi ah aanu dalka ka gelin. Diyaaradda laga celiyay Muqdisho ee ka laabatay Jabuuti waxaa saarnaa agaasimihii Anniisa Fahad Yaasiin iyo saraakiil sarsare, waxaana amarka dib loogu celiyay Turkiga ka dambeysay xukuumadda Soomaaliya iyadoo sheegtay in Fahad uu Muqdisho ka waday qalalaaso siyaasadeed. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaa ku soo aadaya xilli uu xargaha goostay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, xilli ra-iisul wasaaraha la dhimay awoodihiisa, taa oo sidoo kale abuurtay jawaab cusub. Dhanka kale, Roble ayaa u muuqda inuu waayay garab cusub oo siyaasadda ka mid ah sida maamul goboleedyada iyo xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka kadib markii uu qaaday tallaabooyin halis gelinaya dalka isla markaana doorashooyinka mugdi sii gelinaya. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janaalka xulashada wararka. Daawashadiinna waa aan iyo la socodkiina codoon. Waad ku mahadsantihiin nabadgelyo.